دبحو قنو هبين مليا حالي كاكاعي قوري صندقه او كيا اللا حافد الشيدي مقالة ده هرقيسا واحاكو قيريو ده فر عرورة هالك هو يدي دشي عرور تني ويليرنا اي كود داو عمين دبكاسي عرور تكون فويدي دبكاني حوغاني كاكاعي صندقه داسي وحي دادو دي سوكو جيرتي لبا كميدا سدحي توبنجير هالك اللبا ده كلانا يا حايانا فرجير يشنجير intaa ka badna telefishin ka istaar ayaa gaaray goobtaasi oo khasaare xoogan dabkani geystay ay ka muuqatay kaaso gabi ahaanba dhulka la simay sandaqadii goobtaasi ku taalay iyadoo ka muuqatay khasaaraha nafeed iyo maaliyadeed ee dabkani geystay waxaana goobtaasi ku sugnaa dad weyn oo tiro badan intaa ka badna telefishin ka istaar waxay sidoo wax u dhaceen inooga warbixiyay mid ka mid ah dadkii la jaarka ahaa sandaqadani gubatay caruurta ku geeriyoodeen oo ka warbixiyay sidoo wax u dhaceen iyo goortu halkaasii gaaray isagoo ka warramayna wuxuu yiri jeexa saliba leeyda xafadana jaarbaan lahayn saddexdii habeenimo ayuu ida masiibadani dhacday marka anagu qeylan baan maqlay markii dabkani dabku meesha ka bilaabmay marka een qeyladiina waan ku yaacnay hadii aan ku yaacnayna dee wax nagu horimiday shortkii guriga nagu horimiday aniga laftayda dhaawacaas igu yeelo inaad arkisan muuyeen shigadee fujinis ha aru kulkan albaabkii gel kari way waxaan isri daaqada daaqada ugu dhacmaan isri goobti daaqadii markaas saw soo fujiyay waa dhaawacii daaqada taasi ayuu hadana igu horimiday shortkii marka hadii masiib uu baadir meesha ka dhacday ila afar qof baa ku dhintay adeer afar ka een shortkii baa dadkii ka wada horimiday gurguna guri hoostukasoogutay gurigoodaxoola dee wixii gurigu reerku lahaa hanti u lahaa wuxuu hanti dee wuxuu hanti lahaa yowbad wuxuu lahaa kama bixin reerkaas annaguna bunti baanu ku baxnay oo adigaarkay dabka dhinaca dambe naga soo qabsaday ma garanaysa annagii badbaadaysanina ka dhaawacyada nagu yeelo ad arkayso taliyaha ciidanka dabdamiska somalilan sareeye guuta axmed maxamed xasan sawaaxili ayaan wax ka weydiinay khasaarahaasi xalayta ka dhacay guriga sandaqada ee ku yaala magaalada hargeysa ay ku geeriyoodeen afarta caruuri isagoo ka warbixinaya khasaarahaasi siduu dhacay siday goobtaasi u gaadheen iyo siday markasi ugu gurmadaan dadku dabku haleelo wuxuu kaga jawaabay xalayto markii ahayd saddexdii iyo laba iyo labaatan daqiiqo waxaa qayladhaanna lagu yeedhay guri jiingada oo laba baqsin iyo berande ah oo xaafadda sheedaha weliba ugu shisheysa isla markii baan u gurmanay waxaan u soconay afar daqiiqo iyo shan daqiiqo inta u dhexaysay ayaan u soconay markii aanu meeshii gaadhnayna waxaan ugu tagnay sandaqadii oo hurushooday oo dhulka ku dhacday ayaanu tagnay marka waxaa noo sheegay in afar caruura iyo hooyada ku jiraan marka waxaanu haleelnay oon ka gaadhnay hooyadii baan soo saarnay oo dab aad aanu gaadhin gacanta iyo qoorta oo 115 oo diirka keliya ayaan ku gaadhnay dee waxaan ka qaban karnay oon ka qabannay hase yeeshee qadar ilaaha dee lama oofin karo had iyo jeer gaadhista iyo baktiinta dabka waxay ku xidhan tahay had iyo jeer dabka dabdamisasa hore loogu yeedho oo T1 baa la idhaahdaa T1 waxa weyn kolba sida dabka loo arko xaleeto waxaa habsaamiya dabka waxa ahayd dee dunida waa lagawada hurday saddexdii iyo laba iyo labaatan daqiiqo ahayd oo dadkii gudahana way hurdeen dadkii dibadda arki lahaana dee ciidimo meesa way hurdeen marka dabkaasi wuxuu ku daahay waqtigii la arki lahaa time of detection waxa idhaahdo waxaa ku xiga habka dabdamiska dhaqso loogu yeedho haddii dabdamiska dhaqso loo yeedho dee dhaqsaan u gaadhna masiibadii aan ka hor gaadhna haddii lanaga hadaahiyose kolba markaan loo yeedho maan anagu tegina marka maadaama xaafaddu xaafad fog ahayd dan yarna ahaayeen wixi isgaarsiintii bay lahaayeen marka saas horta wax ku daaheen tiida saddexaad waa habka anagu aanxerada uga gurmano had iyo jeer anagu haddaad habeen timaadi ad maalin timaadid saasaan daris ogoshanay diyaar baanunay qaladhaan baanu diyaarunay tiida afraad waxaa weyaan waqtiga la gaadhayo hadda waqtiga la gaadhay dhibaata wax hargeysanaga haysataa baabuurtii baan noo banaynaynin baabuurtiiyo dadweynihii baan banaynaynin qayladhaantaan qayladhaaminayno dad wax dad iyo dunyaanu soo nabadgelinna marka dadweynaha waxaan leeyahy had iyo jeer marka qayladhaan maqashaan inaad noo banaysa waddooyinka oo ogaataan inaan dad soo nabadgelinayno markaanu gaadhno meeshiina had iyo jeer waxaa nagu adkaataa gurigii baktiintiisi waxay nagu adkaanaysaa dadkii baa naga moose gurigii na dhex gelaya dumar ha noqdo caruur ha noqdo maxaa la dhahda niman raga waaweyn ha noqdaan nin walba wuxuu rabaa maqsinkii gubanaya inuu daawado marka anagiiyo shicibkii ow dee u kala qaybsan kari mayno
guriga wada geli karmeyno talabaad nambarkayga waa 990 99 irsaalka ayada idaba taalo kale dadweynuhu waxay leeyeen waxay nagu yareen 999 marka anagu time of detection ka dabka goota la arko iyo time of calling ka dabdabdimiska yiritaanka iyo time ka afraad ee maxaa la raadaa saxmada intaas oran hadiina laga kharibo tii anagu helicopter ma wadno oo duulimeeno mid kale de caalimul qayb man in anagu guriga gubanay ma imka ka gubanay xafada maxaa garanayna waa in la soo sheega Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.